شرفت اللي فيسبوك فرنس كي وانا وسلامي سو ارور عوض وحنكو لهاي و دمان انت ماشي كدرتو واني سلامي يا خليل اوه الرايو قنعية دمان اصحابتي شرفت اللي كل واني سلامي صوبت صوبت عوض وحنكو لهاي و ضب جرت الضب بالاجع اسكرفا يا عوض لهاي اصحاب برمامج كالا شي قريو و يا صقت طاد ماشي قرطاي محان كدا وحا لاغا هادلاي اصحاب الشرف كله يسو خبو او سو قبطي برادر السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة. معاي سيور عيان. وفي عنا يا وفي عنا. واقرتي. الحمد لله والله يبقى وكوفي عنا هاي. لسه ايتاي. عاو برنامج كوا محينا. قيامة بدن يزن صح لكن دمرك أو بدن دمرك أو بدن دمرك صح محاولين دمرك باي معن سبب توحوي يعني يبشي هذا Chinese eyes like him but وحق. يعني ركن وادع على حبت بيسكوت يعني هيه بس بين واي بين اشك بين ما احنا نقام بين الله انت ريد يعني انت جاز ديت ميني بوي بس ا بوي كان ستيك تو وان جاز وقت اذا كور اذا قام باين حلال واحد كيري رقي دمر يا طبعا صار سواجنا اللي ماشين هاي محل اسحبت شربت لي قف كي روي له صوع اول صوع يا قف كستدي برامج بوكا وحان كدا وكا خد قيادن كرام فهمت
يلا سوا هذا بليز اصحابك مركي يسوقف تدها عن سوقف تلفون كابتن تنكلين محلدي جري قف بيزي او مشغول سنه يسوقف ويدين اون هيني فرصه او قيب قاعده برنامجك انكم كابتن كل شيء وانا جعلهي ويلكم فريند برنامج شغله شكره لا فلا صاروا ممكن حصل ورا اصحابي صورة اصحاب شربت له وحوايا والسواعي وصلت لي وسواعي وحالي سواعي وتنزيق أسحبت إكسي الشرق جرى لي النقضة هلا صابت هلا صابت أبشر عيسى هدى مكسوقة وانا برادة هدى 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 ناو صور دواء أصحاب تشرفت له هيا أصحابك محلين ما هيسان أصحابك شرفت لي المحلية جيرالك هيجي أكاتو هستي يا رمان
barnaamijka caawada waxa uu soo galay Facebook gay waxa waye ina ogaado rag iyo dumar ayaa khiyaano badan marka barnaamijka qayb qaata please asxaabta wicitaanka laga dhaafatay ka live ka badiya laa kala isaara qosol iyo xanaaq hadaan arkoon cararaya ma garatay halaga qayb qaata barnaamijka de rayi maxaa lahaa maxaa lahaa khaliil oo ku salaamay salaam sare abowe dhammaan asxaabta meesha ku jirta sharafta waa ni salaamay friendskayga kali laa waa ni salaamayaa de barnaamijka caawada waxaan ku dhahay mid waxaan ogaaday qof kasta ra igisina ogaado heesta waa dumiyay ma fahantay barnaamijka gudaha u galaya hadda waan ka qayb qaadan kartiin dadkana waxaan dhahayaa please wicitaanka laga dhaafo intan live-ka yar ku jiro kulay daqiiqadan ku jiri rabaa intaas waxaan rabaa inaan wada aan qof kasta ra igis ogaado inuu ka mahadsan waa ni salaamay dhammaan cabdulaahi kacase saa u meel kasta u qosol baraada adi qosolay waxid waa ni salaamay dhammaan asxaabta sharafta leh maxaa la dhihi jiray waan kaa qaaday walaalkay walaalahay wiilasheen kulli waan salaam waana jeclahay marka dee cawadan baa life igu horeysa dee waxaan rabaa inay soo dhaweysiin laafta la badiyo xanaaq iga yareeya xanaaq adaarku waa carraani danni ma sheegay okay khaliil asoo qabanaya khaliil asoo qabanaya hadda laafka ii badiya hadaartina inuu joogo laafka la ii badiyo yes saasaan ilaga rabaa marka anigu anii joogayaa ma fahanti markaas macaan rabaya khaliil naaqaba telefoonka ku soo qabtay hello assalaamu calaykum calaykum assalaam codkayga ma kusoo gaaraya ha saaxiib si aan u maqlaa si fiican xaaladda ka waran mowduuca ka hadlayso wakaala qayb qaadanayna soo daa mowduuc muxuu ku saabsan yahay meesha waxaad ku soo qortay haddaan la khaldanayn ragay dumarka ayaa khiyaano badan haye adi maxay kula tahay raga khiyaano badan mana habaari kari waa nala dhasheen saad u sheegtay nin iyo naag isku mid ma aha khiyaanada iyo gabgabta iyo awoodda iyo is-orodka iyo wax walba oo dhiba hota raggas ka sii ma fahanta raggas sii kulli warcad soo maaha gabar waa tii jilicsan gabar oo dhan waa tii qalbi jilicsan oo ma aragtay khiyaano iyo buuq iyo qaylo iyo waxba toona male gabar ma fahanta hoggaanka ragga haya soo moogid marka raggii hadday xumaadeen dumarkiina way xumaanayaan oo raggii baa xumeynaya ma garatay marka khiyaanada haddii la yidhaahdo iyo dhibka iyo tuugnimada iyo mooryaanimada ninka mafahanti adi lata istoria kugu dhegan ma aqaan khadka xaggaad ku hadlaysay ameena maya khaliil waxaa waayo abo dhankan waa lay dhibaya dad baa wax iisoo isoo wacaya dhanka messengerka ma fahanti messengerka inaa iska xirtay sodan ama delete ilaada feenayd ma dhihin hadda waa ilaahay dirti ugu daa inaad aryaal inta laafka dhamaaday haye marka wallaahi waxaan ku tiri runta kaamawduucan waa mawduuc muhiim ah lama kala maarmo nin iyo naaga way isku baahan yihiin ninna naag baa ka maqan naaga nin baa ka maqan marna lama kala maarmayo weligeed intii adduunka uu jiro oo adduunka la joogana waa la kala dhib sheeganaya ma garata sax marka nimankii naaguhu isku mid maaha nin waa ka mooryaanka ee tuugaah ee wax khiyaamaya ee gabahadan u sheekeynaya gabadha haddii ay hesho hal nin oo yidha daacad hadday hesho oo runta ka hadlaya sidee jecesha u yeelaya waqti walba soo wacaya wax allaal wixii nafteed u baahan tahay oo dhan maareynaya hadduu noqdo gabadh ani saa isleeyahay midda waalan ee si khaldan u dhalatay ma ogi taas ma fahanta taas waa mooryaan wey laakiin waa naadir waa boqolkiiba hal boqolkiiba laba boqolkiiba saddex wax macna ay ku dhisan tahay male ma garata laakiin waxa wax khiyaama mooryaanta waa nimanka yani wax khiyaama mooryaanta waa nimanka xaqiiqo weyaan taas yacni mawduucyada inta badan looga hadlo iyo meel walba haddii laga fiiriyo raggu weyaan ana ismalihii nin wuu jiraa oo si markuu saaxiib u waayay ama wax shukaansan la ama gabdhihii oo dhan ee nocnooc kale ku noqdeen
عقوبة قبل أضحى قبلها خلدن قبلها خيانة بدل بس هذا وسي خلدن كوك على موت هنا شكرا سأقولي مفهوم أبشر الله شكرا سأقول بدك نكاس وكله قبلها وحبوك الشيء قا لبعتوك الشيء تاع لكن نكي يقان جواب سل الله الله يقان احترام كجوابنا يقان سل وحلو كله دبره نن وحبوك الشيء قا يدوبه مفهوم صح kaasan u jeeda rag badan baan u jeeda iyagana de waad soo qaban doontaa markii aan ka baxo waqtigeyga nabeeso garad teeda kala gabdhana soo qabo gabdhana farta soo taa waa kulli barnaamijka waxa way gabadhii wiil buu ka qayb qaadanayaan markaa waxaad moodaa waa barnaamijku baan xariiqada la xaal ijtimaaciya yaani ina waa nolosha dhaneed ee ku jirnaa yoomi weeyaan waa daily life maalo walba ku dhex jirnaa ma garad maalo walba ku dhex jirnaa marka een mushkilada ugu weyn ee haysta waxay tahay een aduunka waan ka duwanahay oo nin walba wuxuu jecel yahay naag walba inuu la hadlo gabadhiina waa la waalay iyada nin walba tijaabinaysa dabeecadiisa iyo dhaqankiisa ma garatay aduunka waxa kama jiraan aduunka waxa kama jiraan iyagu baa wada socda waaga heshiin waayaan waa gooni ma garatay haytay ninkan 20 kan naag la sheekaysanay hayt iyo naagtan kootan la sheekaysanay maxay ka wadaa yaani feeri waxa weeyaan ma jacalallahu lirajulin min qalbayn fi jawfi ilaahay qofka laba qalbi ma gelin magarad laba qalbi hada aniga wadaan ilaado 10 naagood baan u sheekeynaya ana maskaxdeeda madoobeynay magarad maskax madoobaan baa ma arkay amal khaliil gabdhuhu la jiraa am waxaas ma khaliil waxaan ku dhalo kala la baa maya wallahi aniga feeri ciyaal mihanin odayaan runtan sheegaya moqt toban qalbi mali hadaan ilaado hadda heblaan la sheekeynay u sheekeynaya adigaan ku sheekeynaya naag kale u sheekeynaya heblo kale u sheekeynaya waa bisu qasaayaabe inta shari hadalkan ku dhahay mid kale ku khalda ma fahanta wallahi been ma wallahi haa igu wata markab haa igu wata waxaas waxa igu wata male uqubo weeyaan marka uquban haysta waa aduunka kale wallahi wa billahi tallahi kuma jirto waxas hadda aniga turkiyaan joogaa moqtay nin iyo naag shukraansanaya dad kale ma shukraansanayaan wax walba dhaca liban cali waa sax buu leeyahay waa sax waxaan ku hadlayaa khalad kuma hadlayo ma garatay masuul sarwaan salaam liban cali salaam kulli ayuu ku raacsan ani wuxuu ku raacsan fikirka qof ku raacsan waa saan brada qofki kalena ha qofki kalena down qofka kalena up down ha marka waxa samaysaa mowduuca waa mowduu muhiim ah ee waa mowduu aan laga maarmin ee aan deen oo kana ma tahay gabdhaha u jeeda kulli waa soo qabanaya een aad u mahadsantahay khaliil sida sharafta leh barnaamijka qayb qaatay adoo kale allah badiyo wiilasheena nada aqliyaas ba ka maqan kulli wax wataan mi doonaan insha allah hal gabadha aan laftiga ibraahay ay soo wacaysay marka waxa weeyaan waan igu soo celin doontaa marka aad qof aad wareysato igu soo laabo een si maareeytaan si dhameystirno waxa weeyaan mar walba laba kala maarmo aan noqono dadka kala aduunkan ku tashanno yaani dadka kala aduunka joogo kala noqono een marka horeba qofka been hawsheeyo waa sax inaad qofka tijaabiso inuu ku qalmay in kale inaad tijaabiso sax waaye adona dhihin waan jecelahay iyo adona dhihin adiga kaligaan ku raba adona dhihin inaad tijaabiso qofka caadi laakiin qofka aad ka hesho oo istiraahdo qofka waa dabeecad keenaysan ku eko inta kale iska daadi halay horta sababta maxay tahay oo aniga dagaysu su'aal ku idina maxaa keenay sababta maxay tahay wiilasheena ay gabdhaheena isku kalsooneen oo aamin baxa inta la dhaw maxaa keenay oo like aniga hadda ayaan markaan ku dhaho okay hal nin aan shukaansan aan dhaho haddana aan 10 kale u wada ayagana ay 10 kale u wadaan maxay tahay hal teda kale maxaa u weynay nin kasta gabadhiisa uu ku faara hadda fiiri maxaa dhaha anaka gabadh nin kasta gabadhu shukaansan uu qariyaa waa ay u dhacdaa dadka kale waa ajnabiga isku faahanaan si isku jecel yihiin laakiin anaka waxa waaye gabadhii way qabay ku jirtaa wiilkiina qabuu ku jiraa waana jecelnaana leeyahay taas waxa macna aqli gal ma kula tahay waxa hala khaliil waxa dhamaatay qof kale qoraal u qoraya qoraal aan qorayaa ayaa u kaadi
نتعلم نقيا بلاي يسوع على أقرار بن أقرار يسوع عنا الله إن خيانة الحاكم إنسا ولا كلا آمن بحي ما قدرت أخشى وفاق وأنا يا كل ما نسق أنا وليش أنا سوق عقلي لك بحر ونقول عين ولا كلا آمن بحي أيانيتها دتي ويكلا آمن بحي ما قدرت waqtigii burburka oo dhacay oo wadankii dawladda aan ay noqotay waqtiga wixii ka bilaawday la si kala aamin baxay hooyooyinkeen iyo ayayoyinkeen iyo eedooyinkeen waaweyn si xalaal ah loo guursaday ma garas waqti ka dambeeya waa la si kala aamin baxaya waa la si nacaya waa la isku soo uray ma fahmin iyadoo la qaba ma isku kalsoonayn iyagoo barnaanka kala joogo maxamed moodi wallahi taasa كان عشلة هاي واحد دوقه معناها سيف فلوب وابعه بإن كان معه شكلاس ما فهمت صح أركا صوبال حبة هين إن لو دعيه على بعض العالم كنا يدعي سوء مصيبة ده هاي ستة قولي قفيري ما لحظة حتى وحي وحوها الله ينا يان صباح والبوح حوي يوقع حناقصن بيسوكا عن أو نكي ناكي سوكا عسين ما فهمت يا نيتا هابو خدك لنك كوحي يا مينة يا ما يا وحاوي لنك مسنجر قال يوسو محايدة هذي وحانكو يدي دادك اسقابا مسكو قرصونين سوى ماليدا لكن قبل قبل وحاوي رقا خيانة بادن هدا سواشا يويدي سي رقا خيانة بادن رقو إلهي كعب صلا قبادات شوكانسا نيسو قبلها كدح دورتو شوكانسا دارتو كنتون بقول لبا بقول وقف شوكانسو أدون الدهين وأنكو جعل هاي أدون الدهين إنه أدي كري جابان كشوكان صلاة تي ما تكاس استراحة دوا استبعاد كين إنسان أقو أنت كان لا داري معناه دت كلا شوكان صلاة ويسفهمي أنا بسهل يعني ما قدرت أبسلو صح مالك أخياتك كلا شيء جودا قل أنت كلا إدمان أنا بلعب مش كان كلا صعنة يا سي جودا قل يعني نيتا بدانش في على ودا سي جودا قل وعدتك كلا أباها نقف كلا أباها وع هاي ولا خليل أدي أظن هالسنة يصير شرف تلو برنامج في وقت قاطي هذا خليل أكلتها وفكر ونكسن هيسيب فرت صوتها وصوت قوانا يعمل هذا ما هتسن وفكر في عن هذا هيسيب وصير خليل أكله وهل كرتيب أوكي أصحاب مش كجرتو كل وسلامتي وحي عيتما وحي أما وذا وحي everybody أنا جو حامك داي like بنسي مي بعدين أوكي تبان إيش أخو داي أركاي من قبل إياه دويل كمان قبل إياه أو هريو أيوب كر سكر أذية تا إيش أخو عيال بيل سي أيوب دني أو إيش أخو أنا برادا قف كسو خوو واي ايوب كر سو كرسي ان كو سو قفته افشر سيده قلي اصحاب دايس مركان خليل الله يسو قفته كر سو كرسي اني سو قفته افشر سو قفته ثلاث قبره سليمان اك سو قفته برا تتكلي سواق على كده ما يخلو علينا ما خبنا يعني بليز نوكل الوضع أي بدني قوات لفهم سواق بتاع هلو بقل مجرى هلا ايوب هرت داس وانا اسكو فهنا وايو قليل تركي جو جوا قبر او سوين جوكتو جعلي هاي سي قبر دي كانتو كفكر يا اسو حولي هاي هل رقا قيامة بدن رقا سانا رقا هبلو رقا
ما فهمتي علي فير ايوب استاب بس انا عندك علي رايك ادي ويرو رايك ادي بفرال خليل اوكي خليل ايدي شو قال لي خليل قد كيس هقلي اوكي اوكي واك بحي اريك انت ساو غلا لكن وحا كو شيغا ان دمر قيانه بديهين اي دمر معناها دي تبن نين نوغو شوكان سدان ورا وحا لو ماذا محا اديك اللي نوغو سو قاتي عقلي ها شقيو واخ معقول اس كو شيغنو رغ اي دمر كا قيانه بدن دمر كا نمن بدن شوكان سدو ننا العاية كقاتا ننا مغاية كالسحظة ننا القرية كالسحظة ننا إعلان كالسحظة أيوب أيوب لم تقول سمتين أيوب إذا جارت فاشت بحاق ونانا بقفو هاي برالا ما يخان قبر باكو بصو أجق تايلك تغطي إيش أقبل عوض أقبل بصو أريك جق إنت لايك ديكن أيكا جق أقو ديكن لكن روح أقوي شيكا بتغانا إنك إشارت أياني أيان هاي والله إقو بالله إقو تالله رق إيه دمرك إسكو مد ماها سببتو أه دمرك شن نيني لساحيب إسا شن تنين برقرامي كوالتا تن مد كان ديبتي ربتا إني كو آدو مد كان وحي ربتا أري إني كو قدتو ردتا إسكو شاقنا مد إلاني ربتا إني كو قدتو وحاس مش غير إسا دي آس رد إسكو شاقنا بفا هدي الله الله أيوه أيوه ورطا كم دام إزديجي ورطا تالك الفيري إني كان إليقا برسي محال الله إليقا برطا لقا بديا سوى مركي يعني فلينا يمرك وحاور تنين أوينو هنا لي أوينا الدرمية أو جعيلة هاي أو سرت أو صارنا وحاس مجد برا الوال أخليان كل هاي أنا هو جعيلة نقالنا أنا هو هل نقال هو أجن هاي وهو هل قبرة مسن هاي لكن تمرك تمرك هو بسم الله الرحمن الرحيم تمرك الشيخ ذو الشيخ كلام وايد فهد لكن ولا لي تمرك قيانة بضم رد تمرك أتكون شيخ إنه أنا قبر وحان أوجه هاي taban iyo shanin ila shukaasi jirtay aniga waxaan ku jiray ragga oo ilaag saari jiray horta ugu sheegay ma fahde haye marka waa ka saaxday aniga warkeyga waa ka saa walaali aniga bu kaftabay ma fahde ragga iyo tumarka ragga maskiisan tumarka waa sheytaamo tumarka adigu waxa aaminsada soomaa rag in qiyaana badiyiin ana ha warag rag yahoo rag yaa u gali kara rag waa bismillaah qiyaana walaal dhaaftaan ku dhaaftu wiilasha soomaalida waxa ay af soomaali lahayn been ugu sheegay adigu wiliga harto macnaha de baalki sheeg harto mid su'aal ku weydiina ayaane he adigu nin saaxiib ma la of course okay ninka aa saaxiib kala tahay makiligiisa ku egtahay masse macnaa debalki shaq een ragala la shukaasta okay waxay ku xurantay ayuub qofka shukaasanaya haddii isay ay kaansaday kaliya san ku ekaay wiilka aan shukaasana kaliya san ku ekaay isaga ay kaansaday magaciisa inta ka sheeg halka ka sheeg hebel hebel la arde arde waad raahda hebel hebelow adiga kaliya ha saaxiib kula ah dhig kala ma jirin ar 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 ayaan erigi taagaray wa kaane ugaade ya orka tumarku adigoo kala biiran maad arwa ka saahay magaciisa sheeg abdullahi jaab hasro adiga bisa ku jecelahay dhawa ka saarto isku sheegayday waraali waxa xasniyo ali biiri ana waxa ku sheegay orka ku cadeey waxa smaaha waana muhiimad waa in isku kalsoonaado ina magaciisa hadda maashu big deal maaha biiri aniga xujidan ku sameysanay biiri xujid xujada aan kugu xujeystay ii fur aniga qofka aan jeclaa halkan ka sheega anaa ragga mas-uulka ee waxaan leeyahay heblaayo hebel adi bisaan kuu gooy adigu dheh maxamed cabduqaadir jaamacow adiga bisaan ku jeclahay dheh waa kaa saacaw war war yaar aas ku sheegro rud billaa caleyk ragga qiyaamada ka daaye ar dheh caw
arre ar ay ayuu dhageyso ay niyo barnaamijka aanay u soo gudbin waa laga fiican yahay qofka barnaamijku waa inaad sa u tagraad ana waxaan dadiya barnaamijka waxa ay leeyahay xisaab horta fasiriyada okay waa ka aqli dadka dhawnta wax way fahmin koode naagahan adaa mas'uul ka ah ragana ana mas'uul ka ah warka meesha soo ku dhamaado walaalaya dadka kala jaanasi haye haye ayu ma awaa way raaysay laakiin habeen kale ka taala okay laakiin dadku ma gudin ka tagay yaa la yaa wallahi waxaan ku dhaxla ka dhacay saaxiibka inta ka shaqada kulaha aman kan warbaahin aanay oo laga dul qaado iyo noo kala waday ayuubo an saaxiibku aan jeclahay haddu live ku jiro ima xalaya de magaca inaan sheegana muhiim ah qalbigay degan tahay marka waxba uu suukan dirin ayuub yaa saaqafta yaa saaqafta abshir oo saaqafta talafak waa qabo way spraader mar labaad fursad ku siinaya qabo halo Hello. Iyo Roseta. Yaa Anita. Kiin waa isku dabadayteen ayuu ay bilaabay. Marka ma shidada? Ah, may may wallahi. Iyo Roseta iyo xaalada. Waan fiican abshir ma sha Allah boo. Okay, barnaamijka caaw hadaan gudaha u galo rag iyo dumarka. percentage-ka dumarkana way qeyana badan yahay ragana way qeyana marka hadaan si loo fiiriyo dumarka qeyana badan oo caa waxa makeup-kaana hadda soo marsatay inaa gay aad ka soo shaaqtay sa laga yaa wariya fiir abshir hadaan ay gelin please hadda sida ii sheegaya asxaabta abshir ka dambeysa iyo ayuub ka dambeysa aniga barnaamijna daadinaya halayga aniga leexda ma fahanteen aniga dahay go yaacina please aniga may may anuu anuu war anuu kaftamayay waa caadi rag iyo dumar kan ka hadlaya Soomaa qiyaanada hadu xalaga laga yaabaa dabo istafeed abshir haamesh ku jirto sarf waqti aniga aniga xogo haajid barnaamij wada ah in xarist please haajigin ina magacaad ha u diidin taa haajigay aniga waan sheegay ayuub wi fahmi waay ma fahantay ani haajigay dad meesha ka magacaabo waliga yaayaan asxaab gabadha badan waxa jira oo xabad qoys ka shidan marka marka inaan ilaan ku dhaco saddex haaji aqaan saddexda haaji mid kamid waa miya labada kamid waa jira saddex haaji aqaan yaa wa ah war ma booti inta isku weyn yaro ay fikirka barnaamijka dhiib abshir mid ka dhaaf ha marka dhibku waa dhaafay laakiin dhanka aniga ma wada saaray ma ka marka wada dib badan ma dhahaayo waa percentage waa 50-50 waa marka wallama yaaba danka makeup kana dibaatada noo keeno hada maanta mujidado alleele si baan baad qurux badan taa horta caawa makeup ka miya horta quruxda oo dhalato dhal ogaadin baad u tahay alla tayinda horta inda saamaan eeday abshir waxay aqaanaan captain waxay aqaanaan malaa ma fahantay qofka maanta ha bay dhal goweed waa ku aaminsana hal mar sinker brada sista ande marka oo ku salaama ki aan mar sinker marsiyan ku dhahay marka ku salaama haya abuu haye afshir wa salaama ya gabadha ma joogan miya awe habsina qarsa haajiga tir aqlilay maxaa waka u shaqni man kan haajiga maalmaha in oo moqti si lagu helo arto ma ogihiin horta haajiga meesha ka sheegay leeyihiin haajiga san ku helay moqti horta baraada meesha ka sheegay leeyihiin ilaaha ii deesto ma sheegay wallahi ma sheegay aan ku dhah haye haye en yaa soo qabta waan soo qaban anas laakiin please adiga waxaan ku dhahay hadda asxaabta in barnaamijka la ilaaliyo in qof oo mugdi igu soo wacay telefoonka waan ku jiraya tan kale aniga barnaamijka daajinaya example aan u soo qaadanay shuruudaha sawta please marka diyaar soo qabta
خليل خليل قلت له شك ما يسكت شيء إليه ما حيالك أنت هذا يا أنا إذا ما فيسبوك إلا وده حوض وده معلومة مشكور لقوا مشكورة حاجة جاي هاي قرصان هذا مش جاي مشي سئي شو وعليك السلام أبشر عيسى marka asxaabay ee maxallii jiray adan soo qabanay waa shuruud inaad wajigaaga aad itustid tan labaad aan aniga iga bilaabin aniga xajiid barnaamij wada ahay haliga lixro maxamed iftiin aan soo qabanay maxamed iftiin maxamed iftiin maxamed iftiin koolku ma laha maxallii jiray كبح كوصول لعبو قبدو مجوغان يا ماشي قبدو عبدالله يشينو كر سوكر كر سوكر برادا سوخة بالي ليه هاي كر سوكر عبدالله علكا سيوكل سكر سوكر حاجك is watching no حاجك ما لهني ما ذي خبوا ولا تلاقونكم سوق بتي وان كحو معي واخبون وايي ما مقاشا وانكم مقلا سفيعان قالي saaxiibana ku maqla waxaan salaamayaa saaxiibta halka horta aadan ku salaamayaa adiga barnaamijka diina ayaanita oo waxaan ka salaamayaa rag badan oo saaxiibta meesha ku jira sida adeer Carlo Khalil bin Sheikh iyo saaxiib kale oo dhan oo meeshan ku jirta waan arkaa barnaamijka aad ka hadlaysa mid kale wixii uu ku socon lahaa dhan baa soo xirxirnaa maxaa soo xirxirnaa aniga kale aniga fikirkiina la dhageysanayaa هذا تلقفي سؤال أني أنا ويديني باتلكو سؤال شو واحد حقيقي لقى الله لربتها برنامج ما دام ربتها إن واحد حقيقي لقى الله سؤال والويدين وقصب إن أتكش وابتن واتكو خل واتكو ص واتكو قصب أنت يسوي مول سؤال معقول هذا لكن إن وقفك أو برنامج ك ولا إن حاجة جت الله قدي ولا ما يرفع بنا سوو بيتقالي حتى لك عشوا سحوي هذا كان له برنامج كأم فكر كي رأيي كان كديتو dumarkii ragga yaa khaldan baa tiri oo macnaha ka baxa oo khayaano badan raggii dumarku waa la isku dhaxlaaqan yahay dumarkuna in wanaagsan bay leeyihiin in khaldanna way leeyihiin ragguna in wanaagsan iyo in khaldan bay leeyihiin marka waa la isku dhex jiraa haddii la yidhahdo yaa badan dumarkaa badan oo waad ogtahay taana cid iska wareysan iyo laba cali isweydiin mayso raggu raggii hore haddii in badan ma ku jirto raqiina saqafta please wiilasha naga dhiciya suul soo dira suul suul si aan yar qoro qoraal haye abdullah imhay dhade kaman qoro gabadha ragu ragu waaji hore iyo waqtigi hore baadiyaha markay joogen yaa waxay dhig jiray hal islaanay guursan jireen halka dumarka halka qof markuu ninku guursado yaa wuxuu sameen jiray taas u ilaashan لكن هذا وحاد عضي دو هذا حقا يسو راعي سنو بتشعلي ناقل خراعي ما ولا تشعلي هو
oo garaacu dum adnin aan dan kaalay mu ku garaacu imka dumar ku waxay ku ooyaan nin kan imaba garaaco aduun jicil iyo dambuuba igala han laa wada socon laa naag aan la garaacin naag ba meel hadaan jeclaa waan garaaci waan ilaalin hadaana jeclayna banaankaasaan ka mari meesha doonta hadday shan habeen maqnaato way iska maqnaan wallaahi sheeka dheer hay marka naagaha kharash ku baxo ee xoolaha laga bixiya la ilaashan jiray oo la garaaci jiray oo la daba suuqayn jiray laakiin naagahan iminka raggii maadaama arkaan dumarka inay fardib lagu maamaa orama afka kugu qasashay kugu qaninta iyadoo iminka kaa guraysay lacag oo wax walba kulahayd oo shafka shaf kuu saaraysa bay haddana luuqan ka bixi mid kale iyo halkaa ka sii wacaysa okay cabdulaahi aan kaa dhexgalo maxaa keenay sababta dhihi kartaa oo sababta aysa u samaynaysa maxay tahaa dhihi kartaa adiga gabadhaas habeena kugu kalsoonay adeena jacayl dhabka arkay kalsoonida horta haddaad ogtahay rag iyo dumarka rag iyo dumarka waxaa calool jilicsan oo aad horta oo macnaha calool jilicsan in lasoo jiidan kara raggaa jira nin raga hadday gabadh dumar iyo iminka laba jeer intay la hadasho ay dhaahdo waan ku jeclahay ku yar oyo wallahi kama adkaysan karo qasab waa ka qaabilan laakiin gabadh dumara hadduu ninku isdilayo iyo haddii kale dan kamale iyadu ima maqlaysid miya hadda ماي مقشاة قال إيشو قلايو أصحاب إيشو وعيسا أني khadku waa xaggaaga xaggaagu ka go'aya afartankiiba iminka fiilada ku naa raggaa isku garbwadayba hadda fiilada safkay soo galeen waa kuwaa kusoo wacaya ma aragtaa waxaan kale soo wacaya iga joojiyaan wallahi haddii kale blogaa saaraya idhegeyso markaa waxaan ku ihi horta dumarka baan ku ihi nin raga hadday gabadh intay ku oydo ee hadda dhahdo waan ku jeclahay weligiiba wallahi ka adkaysan karin waxaa la dhahaa dumarka naxariis wanaagsan oo ka beer jilicsan ragga laakiin waa been hadalkaasi waa la iska marka raggii waxay ogaadeen dumarkii markay saa yihiin ay ninna ayna kala lahayn haadkan iyo haadkan midna ayna toosu raacayn meeshii kolba loo kaxeeyo ay raacayso mid kasoo horbaxaba ay salaanta ka qaadayso dee ninkiina adeer muxuu eeganayaa inuu shan kale isna isku dul ilaaliyo tani hadday taa ka baxdo tu kaluu gacanta ku qabsado ayuu dee iraadsan markaa saasaa keentay dumarkiiyo raggana haddii runta la sheego raggu ma yaqaano laalaab laalaab ma yaqaano raggu waa ul shaa toosan haddaad laalaab ula timaado laakiin boqol laalaab buu isna gelayaa saas weeye maadaama anaa gabar gabdhaha iweydiiyey xaalkooda anaa kala sheekeynayo haddaa arkid gabar qiini khiyaanayso mise gabar isdabamar wado mise gabar nin kale nin la wado absolute ninkaas isaga gabadha hantin waaye isagaa waqti siin waaye isagaa jacayl siin waaye ma garat so like naag nin daacadu eh oo adiga hadda gabar aad daacadutoo waqti aad siinayso there's no way ay ma ay kaaga tegayso mise nin kale kaaga raacayso ma garat ma aha saa haddaba dumarka annagana dumar jeclaanay oo warka iyo waxaasay jirin dumarku markay gabadhu ay nin jeceshahay nin iyadoo jecel jacaylkan horta lagu sheegiba waa xiisaba wax jacayl la yidhahdo saxiiba maba jiriba jacaylkaas dhabtii wuxuu bilaabmaaba labada qof markay isguursadaan waxaan kaheli baa la yidhahdaa waa xiiso qofka waad ka helaysaa waqti yar baad ka daba dhacaysaa intaad isla hadlaysaan qofka aad xiisaha u hayso naftuba inay kaaga bixi baad moodaysaa marka xiisahaasi markuu kaa jabo ama wixii jacaylka lagulahaa xiisaha markuu kaa jabo qofkaasi banaanka u kacaya naaguna waa saasoo kale waxoodu xiisa u badan yahay raggu xiisaha kuma badno ninku gabadha halmar buu fokaska saaraya diiradda halkaa marna halkaa mar uu diiradda saarana ama uu ku adkaysanayaa hadduu ka soo boodana waa mid ragga waxa waxaa sameeya laakiin dumarka boqolkiiba sagaashan waxaas way yaqaanaan oo boqol la isku garabwado marka ma yaqa jacaylka annagana inagu dhacday gabadh nin jacayl kalsooni ka weyday iyo waxaas ma jiro kalsoonidan lagu sheegiba
iyadaaba wax akhrimaysa waxa ragga dhulka la galay iminka horta waxaan ku sheegayaa raggiiba uu dhammaaday raggana leedahay 11 baa loo waxayn iyo waxaas idinkaaban heli doonin ba raggii uu dhammaaday hadda kadib waxaa la joogaa waqtigii dumarku halka nin ay 10 naagood guursan lahayeen waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay sorry waxaa la dhaabo way rag waa damac badan yahay dooqodan waa indhaha I love you baati aad tihiin naagti quruxsan mase naagti maanta oo xoogo hooshidan waa rabtiin marka runta aad ku sheegno afar ilaa noo banaya aad leedihiin idinku hal xab maarayn karin bal afar isku rarayntiin warnimkoonigu anaga saunana gabdho soomaaliyeed innaga lani u dulqaadana hooyo kasta guri le ayada lani ku dulqaadata ma garatii marka waxay sameysiin braawn anaka mee wallaahi dumarku waa dhallaan raad weyn baa la yidhi jiha male dumarku waa dhallaan raad weyn kolba qofkii soo gaadhay ee gacanta qabsaday iska raacayaan ragguna waa sayidkaaba sheegay sayid maxamed cabdilaah sa nimba ninku ka naga jecelyay uu ka nin rageysan yahay laakiin nin raga hadday naaga hantido oo naaqu ma hesho wallaahi sinasiraad ma samaynayo halka kama dhaqaaqayo taa unbaa u ahaan tub toosan uu ku hagaago laakiin dumarkiiba waxay noqdeen dee wax aan la isku hallayn karinba oo sida waxay noqdeen dacwo kolba aad aragtay oo dhinac u raacaysa hey anagana sidoo kale anigana kale waxaan ku leenahay hadday heshay gabar nin wanaagsan oo daacad u ah oo isaga keligeed jecel waa ku adkaanaysaa marka labada dhinacba adiga saad adigu inoo eedeynaysa anaga ni eedeynayna marka ilaahay kaarkana waafajiyo wabilahi tawfiiq naag dhegeysa horta hal waxaan ku sheegaya hey adu horta ma reebora maa tahay miyi ree kenya hani reebora baan ku maleeyey meelahaasa dadkaas aad u codeegtahay waxaan salaamayaa dad badan oo hal ku jira oo rag waaweyna sida adeer kaarlo mascuud hareera muuno cabdullaahi cabdirashiid faarax yare khaliil binu sheekh marka adigaagan gabadhaadan cabanada kuskusan caawa noogu ka horeysa midda kale codkar baa tahay oo si wanaagsan baad u hadlaysaa halkaa kagaa baan kuuhi inaadan horo soco maxaa laga yaabaa waayahay asxaabta la salaamaayo dhammaantiin ninkan waa mahadsantiin kolay aniga dee facebookgayga asxaabta badanaa waa ugu cusub yihiin danis baran ani ayaan intaa dadkayga barta isoo dhaweeya asxaab fiican noqda aan isla shaqayno haddana qofkii lasoo wacaya dee suulka soo diro dadka meeshan laga xusay uu ilka casa xusay haddaa ku jirtid carlo la sheegaayey gabdho badanaa la sheegaayey dadka marka magacyiin haddaa khaanana xumaan ma iga aha laakiin dee waa xoogo waa ugu cusubtiin camal ma jirto marka kor soo kara soona hadla insha allah laakiin waxaan u baahanahay gabar nimanka naga dhiciso intada kale wiilasheena waxaa waa isdifaacay ku jiraan difaac adag because waxaa la dhahay waxay sameynaysa ogyihiin marka marsi ma weynayaan waxay kuma marsiyoodan ma weynayaan ya walaali ani waxaan dhahaya maarata wiilasheena hal gabar ku ekaada bis hal naag shukaansada wax aad luuqa 10 naag ogala hadlaysiin wax inay tarayso ma laha qofkii lasoo qabanaa waa lagu garaaci doonaa ogow kulaa cabdullaahi curiye yaa igaraacay barada hago commenti badanaa dadkii soo qaba dhahayaan kool uma laha ka baxa life ku soo laabta please haddana waxaan ku laba qof leen soo qabanayaa barnaamijka waan gabagabeyn carlos soo qaba meeshan dadkii dhan leeyihiin carlos kor soo kor abowe haddaad maqashid
قدرو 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 أحمد أنا سواق وأنا يا هذا قدرو أحمد سيستا وأنا سواق بتاعي تلفون بقبو قدرة تلفون بقبو بايو ألا ما هتصني ما كان أنا قد دعي أيوب أحمد حسين كر سوكر برادا أيوب كر سوكر أيوب سوكر بالي ليه ها قبل أن سوكر بيتري من خوانا يسو داس عبد مينو كم مكو تيرو ملايا مرة سوكر بالله ما أركو أبا إيوا قبو ما يسي سوري أكسوا قبتي عبد الله إلك عسى أيوب وان قبل لها أبو وكرها سوكرو كر سوكر بحثيا قدر أبا يوم كسوا قبتي وخبو ما يسي تلفونك برمر لواد خبو إن شاء الله ay ku jiraan bu en dumarka ah maxaa la aan qiyaano anaga ma qiyaano asag ay kaana qiyaano koode sax way maqlaan ma qiyaan ayaan mi ma qiyaan marka waxaan la yara igeegan diiba beena maqlo yaa sawa aniga ra igeegan diibana waxa la yaa okay waxa waxa la yarka ay ka qiyaano badan ay kaana qiyaaneen haweeni maalin u ilmeyna been ibarraq ay wadan faanti waan gartay inay dumarka masaakiin inay ka dhaafaan waan faanti gabdhaha waa xumeeyaan ragga wasal ciyaan miyaan ka xishoonayni war gabadh waxaa leeyahay hooyadii waaye waa dhasheen wayni dhali doonaa ilmeen marka inay sidaasi xun inay yeelaan ma fiicna yaa wejiga inaa la arka baa la rabaa codkeyga inay maqlaan arwaa ma fahanti aa gabadha codkeeda maqla anaa u diidan baa u qalsata mee dhowa markaad waxaa leedahay nimanka khiyaano hadaayaan sahro wallaahi sahro qadkaa ka xumaaday fakirkeeda may dhiibatay wallaahi wiilasheen soomaaliyeed gabdhaha saw calacalayna ka dhaba u dhahayaan waa naga ogeysiin walaa beena moysin maan waxaan galay youtube-ka heesan daawanayay oo jacayl ahayd oo isla kaxaaj waxaysa qaado runtii commentiya markaan tagay islike heesta waxay dhahaysaa jacayl ma la ooyday weli wallaahi billahi waxaan ku dhahay hal wiil oo dhahay jacayl u ooyay ma jirtaan ku dhahay gabdhaha ma meesha isonay jacayl aanu saa igalay soo marka waxaas gabadha ninka ka ooyinaa soo nin le maha waraa joojiya gabdhaha aan ka ooyinina gabdhaha waa walaalihiin u fahantay beenta halaga aayar hadiidin waynu ku dhaleen marka halaga daay beenta gabdhaha iyo ooyinta gabar hadda ka ooyinsa aakhiro meel ku dambeyna isma ogi wejigeeda waxa uu mashquulaysiin gabadha halkeeda qaataa wejigeeda muhiim maaha anaa u diidan baynay wejigeeda ma garatay marka gabdhaha laga ohini haddana waa kasii bix rabaa laba qof aan soo qabanaya laba qof ugu dambeyso hortaa soo taagaan waa kasii dhici rabaa inaa ilma casalaamiyaan rabaa un ka dhaco marka laba qof ugu dambeysa aan soo qabanayo hasoo hadlaan
عبدالله ياسين إشوا خبر هذا هو إشوا خبر تبرع له محسن عبد عبد السلام إشوا خبر أنا برع له إن شاء الله قبل كذي قط برع إن قبلها بس مجد وقال هاي ويلش وين ودي قال نحسن هذا ما حسن Hello. Abu, knock a shoe, please. Cupcast cut my stop. Cut cacophon. Hassan, a sock of any Hassan, Hassan. حسن ويلكم قوات تلفون كم هلو وعليكم السلام بقى قال لكن ابو انا قبل بس اقول اني ممكن اتكلم وليش هو اني ناقش الثاني او يقول جوانا خصان واحد يرشق اكو هيا شق من البوق انت وقت هذا هاي مركا وجي عملت شكر الدنيا way meel waxaan ku jiraa oo jaamo haye marka maashi jaam kuma laga shidiga marka ma laha miya tin ma laha miya hello wala iga raali noqo wariyaha aniga nin mugdi ku soo wacay mar la leeyahay allah aniga gabar mugdi ku soo wacay karta laakiin nin mayo ninkii hadda oo ogtii shidanaaya waan soo qabanayaa laakiin nin mugdi ugu soo wacay alle ma soo qabanayo Cabdi Axiis adina mugdi aanu u xalin warqaba talaab kadee barada kan نو كلام برا هذا. إيش هو كله يا من خوانا تلفونكم. ها وحش. خلينا وعينا مرة واحدة خلينا سودو مرة واحدة آيه يعني تا Welcome back خليل مير انت انك سيفتين بلان انتغو يعني تا هاو يا برنامج كسيف يا عمبو السعودي لا تهاي هذا وقت يسكن الماضي ويلك الدفاع يا برا دفاع يكون شعرانا كله دفاع حنكو هاي لو مو قلت هذا وكم لا سيف عمي مغشاء waxaan salaamayaa nin oday taliya ah oo meesha ku jiraan salaamayaa horjooga Zaki Fan waa madax ilaahay ma garatay wana abdullahi ali adiyad aan salaamayaa horjoogo anin madaxa waan salaamayaa boqolkiiba boqol horjoog anaa ka waan salaamayaa salaan u taagay ha soo hadlaa soo hadlaa waan soo qabanayaa laakiin uma jeedin maanta dhan ma arkay waan soo qabanaa maya haddu soo galay baslanba markaad muuse ku jirin igu xiji hadii aad waqti hayso horjooge waa nin madaxa mawduucii waa la si fiican baa looga hadlay waxaan ku darsanayaa hal qodob gabadhu inay niman badan shukaastaan khalad uma arko maxaa yeelay xaalay gabadhu kumbay ma aragtay la sheekaysataa kowna way kala baxdaa maxaa yeelay waa qof guursan lahaa
waqofkii hal mar hamar waqofkii la guursan lahaa gabadho laba nin ma guursan karto ma fahanta laba nin ma guursan karto gabadho Khalil haye waxay dhahayeen saaxiibka meesha ka sheeg marka ma kula tahay ina haaji iyo inta ka magacaabaha maya khalad weey macnaha waxa ay gabadh ba tahay aniga waxaan ku ogolahay intaas oo nin aan shukaansato waxa ay ninka ku guursanaya oo dabeecadkeenaysan maba taqaan moogtahay een maareeyay gabadhu waa nin inay xulato ay ku qasban tahay waxa ay nin walba shaati cad buu qabaa waxa loo maleeynaa key fiicna waxa suuragal ah muddo soo la sheekaysan iyo isku xaaro ma fahanta marka gabadhu inay noon badan shukaasato laakiin ninku inuu intaas oo naago shukaasato ceeb ay ku tahay gabadhu yaani waa سيف عايف انت ما لنا دو غوسده خلاص ماشي كي غوسل لها او ايو المدل لهيد او حاس انه قلنا هيد وا انه هش وخي كو خصبنت هي ان نيمان بدن شوكانساتو عقلي اساس سوكينيا عقلي قومن اي وخبرتي اي دغن اي فكري اساس سوكينيا ما فهمت والله وركاس وحان كو دحاي بوينت نود وا قرايان كو دمهل بان كو قريا لكن نيكو معناها هل 2 3 4 بو غوسن كرا الهي حدو سيي اوودهدو سيي وي كو خيرانت هي laakiin hadda waxay u bateen de ninkii isagoo naftiisa maareeyneen oo caawa cashada uu meesho ka cun lahaa aqoonin boo 8 naagood iyo 10 naagood shukaansanaya waa nooc xoolanimada kamid ama faan taaganimo ma waa xoolanimo maskaxda ay diidayso yes yes abi all right thank you marka waa nooc xoolanimo weeyaan inuu ninka naaga badan shukaansan laakiin naagtu haddon doonto ninkii keeni lahaa iyo ninkii guusan lahaa iyo ninkii laakiin gabadhuna ha iska deeso oo hadalada beenta sheegayso inay ku leedahay adiga kaliya aan ku shaqaysaa ha iska deeso ha tiraadaniyo hadii aad tahay qofka aan la bixi lahaa aan ka arko macna ma fahanti intaan doona shaqaysanaya intaan doona shaqaysanaya Khalil min aan guudiyo hadaan dhaho okay in haaj min oo la tagaya min oo la joogaya ma fahanti maya laakiin midas arma dib ma keenta hadaan dhaho tobanna aan ku shaqaysanaya tobanna aan ku shaqaysanaya hadaan dhaho is like de qofkii wuxuu leeyahay wani jawaayada wani tagaya somaha deeno qarsada i dhaanta somaha inta sheena maya waxaad waxaad leedahay inta qaala you must be make for campaign campaign at samaysa ma fahanta olalo ayad samaysa right competition wayna gashid marka aad ku fahbaxay barmaashi kala ah tiri naagan competition loo gel naag ma hawa naagtu waa rag badan shukaan salaan competition wayna gasho ma fahanta wa ina yada kala xulato way macna laakiin naag halin oo fiirinaysa deere saddex sabab oo shukaansan hadduu uga bax ka wada ama ogaataba naag inuu qab waxay sameeyay ma dadkii ku soo ooyay waxa uu sameeyay baa uu tumay suudiga wallahi been ma aha Khalil gabadhu waa inay gasho wax raadada competition waa khasab gabadha competition gasho ayaa gabar ah gabadha nool ah laakiin gabad yes I finish yes all right gabadha competition gasha ayaa gabar ah gabar nool ah gabar markaad waxaan ku raadinayaa mustaqbal wanaagsan helays ma fahanta haa sax fere inta gabdhood oo halin markay isku aamineen muddo la sheekaystay oo iyagu indhaha dhig ka deenaya meesha ilmada ka imaan lahayd dhig uu ka socdaan aragna xisaab male ma fahanta wallahi been ma wallahi gabadha waxa keenaysa calool jilaaca iyo uma oynayo fahmisa u ka socona saad raadad gabadha waa inaysan nin isku dhiibin waa nin hal qalbigeeda waa inaysan hal nin seenin ma fahanta ha shukaan staadad waxay doonto wax allah waxay doonta shukaan fahmisa way maqlaayaan oo malaya way maqlayaan wayna ka buuxaan akhyaato dhan oo wada maareeyto ay ka buuxaan dhamaan waan arkaa ma fahanta iyagay u taala ana xuskii waa cadiya cod weyn oo guuxayaan ku hadlaya cod weyn oo guuxaya ma fahmisa hali haday ku wuxuu dhahay ayuu badani wuxuu dhahay xabada isuu dhangeenaysa oo xoga u baaran dagaa camal maya wallahi alazim wallahi alazim feeri caalamka wadamada ugu jecla waxa kamida Canada iyo America kamida maata gabar haday tiraado aan ku geeniya wallahi alazim ma aqbalay ani shakhsiyan xitaa midan qaba kama aqbalay sababtu ma taqaana aniga intaan noolahay in qof igu manna sheegto u yiraahdo kul badan ilaah ma awooday
فهمتها ناق إني أنا إقادة أو حيوش شيء أما إتلاف خليل بروح أسمي وهبينك حلو تجي والله وارون إسكيل علي ناق حلا حلا دروا كده هذا مد وفيري قبل أن قبها ده بكير يقول وسوا قدر ماركت صح ما كان كده جبيان لي ما أنا أحكي لقطة يقدر دعم فهمت وإله أوجي هانكيل إله أوجي وريا وكافي عندي لكن أنا أنا علي حالة صع صعتها ما عادوا في الدنيا هيري ورجاجر كتلافك جاجر الآن تلافك يا جماعة كسي دعي رواية هذا هاد برامج كوكوسو قبل قبلنا مش خوف كلا سوق بتاع تلافك مفيد مية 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 هدار بتقف كلا سوق أبو هدار بتقف كلا سوق أبو طبعا أنا هذا يقان هذا اللايف كساد وجو جلسه لكن أنا وركي وحن كوك قبل قبلنا يا قبلو هذي نين كهشو هل نين oo maaragtay isleedahay ninkani waa ninkii adiga ku qalmay haday isleedahay insan nin kala shukaansanin hadii ay nimada adinaysan intee doontaa shukaansato laakiin keenin aha gabad ha xusho oo isleeyahay intuu safiir intuu shukaansan buu gabadhu wuxuu ogaan kara dadka la dhashay wuxuu ogaan kara asxaabteed wuxuu ogaan kara hotel decision soo qaato adiga wax go'aan wadan ba qubqa habeen walba qubqa mid cusub frustration anaga oo dhanba buuq aqlimaa waxas aqlimaa yes marka meel oo la xirayaan jooga xaafadeeda ma joogo meel la xirayaan jooga anaga waan kaaga sii baxayaa barnaamijkana mid noociisa kala soo celceli waxyaabo noocaan oo socialka bulshada ku saabsan maareeg oo nolosha dhiseysay wax walba dhiseysay soo celi nin walba dadka ayuu leeyahay qofkii kale ee u baahan oo soo qabaneysa nin isqarinayaan ku dami feeri nin hadduu soo galo mugdi gala maareeg hal hadlin ka soo baxay taadeen mugdiga ku dami macna taamsa marka in khaliilo waxa uma leeyahay barnaamijkiina aad ku soo dhaweeyay waan ka qaaday fikirkaaga salim kana soo dhaweeynayaa aadiyad dowlo mesha kowd ma fahantay adoo kale allah badiyo i wish nimukor in aad ii kala ahaan lahayeen ma fahantay saa u fikireysa iyo saa u hadlaysid runta laga magbado runta ma aragta laga magbado بنت الشيغي سومالي واحد ماشا ديغا وا بنت اي افرتان سا وخي شيغيا ما غلط قرونك اي بنت شيغيا ماشا ديكتي تنتو واخ كفي عن مالك مركا واخا اركا دنيرادا دا وخي ليين مخا دنكا غرمي لكن والله ما اوجي يرمين لكن وخي رونتا كهليسا ما غلط رونتا في عن وريغي بين لما شيغو امال احمد محمد قبادا وقوار في عن سوق بعد ديرت امال احمد محمد waa soo qabana waa soo qabana amel soo qabana hor joogan hadda soo aan ku xijinaya ha hor joogay igu xiji qasab aa hor joogay ma adko ku xiji mowduu aan kala habeen dhawid ka hadlay waa mowduu muhiim ah fahanta hor joogo soo aa koobiya ka soo dhahay koobiya aan ka soo dhahay sah haye dakhalo salaama ya inalo aan ku dhayn inalo kuma wayo شيخينا سوقوا هدو سن قول مقديه كجرين ساعدها ما سوقوا شيخان سوقفتا شيخ إبراهيم إبراهيم مرسل شيخ كليح فيسبوك نوجوغ إلهي نودشت هدو جرو إسا هدو كجر إسنا ونوصو خمانيا إن شاء الله هيا ماشا كسيوت هاي السلام عليكم وحن كبح بالي لي هاي شيخ سوقب شيخ سوقب بينا نركان دره سوقب هاي وكسلام عليكم باي باي سوقب سوقب كله سوقب هاي ما سوقب هي هاي خليل كيجا كموايو اي ويش خليل وكل اني افجر وانكو جير عليه حتى عاد وان سو خونا شيخ انا ابراهيم مرسل شيخ فيسبوك انه جوجا een wax badan ka faa'iidno soo hadal hadaa ii maqlayso qoraalka hadalkii maqlayso kor soo kor si aan ku soo qabto hor joogo sidoo kale adigana soo hadal hor joogi mursal soo qabana ibraahim mursal marka barnaamijkan waa soo gabagabeynaya I'm gonna go to the
uma jeeda laba oo mid ta afjar haysa ogo naag socod badana asxaabtida ma socod badni hal meel baan fadhiyey laakiin telefoonka iga damayay saas aan u soconayaa ma garateen deedan socona lugaan is kale ahe deedinka socodkayga ii dhaafa ana jeclay dhammaantiin haddana waan ka sii yaacayaa telefoonka iga damayo halo hun ibar fiican hun abjar maxaa gaadi mugdiga waan seexdaysay tahay waxaan ika naagaa nagu dirayaa gunta allah ku dhufte ninkaawa kii hadda gabdhaha nagu diray war gabdha nigu ma diray ni wiilka ilaahay afka kama gooye isagoo kala meherad la wada gelaya abjir abuu kamera ma isku qabadid waan hurdaa waan hurdaa waa hurdaa live inoo ku jirta haye bal maxaa itiri ninka wiilka ayabkay barnaamijka gudaha u gal haye bal hurdaa daar samada allah u qaado ninkaas samada allah u qaado ku dhe wariyaa wariyaa wiilkayga waarin ibraahim marsoo ku salaamay sheekh oo ku soo qabanayaa wariyaa wiilkayga habaarin barnaamijka gudaha u gal niyow afjarow mise hurdaa kuaysa aad hurdaysa halo afjar hurduu ku jiraa iska huruud aan ku leeyahay ibraahim rsal sheekh kor soo karaan kusoo qabtay afjar iska hurud baraada hurda hurda macaana ku soo jeedaa shaq talafak maa qabatid cabdicasiis maantana ay soo qaba ugu haysaa walaal maan kusoo qabtana ma qabanaysid okay sheekh ibraahim wa qaban waaye sheekh ibraahim waa qaban waaye talafa waa ku gudbaynaa cabdicasiis wiilkan ban maraad ku celinayaa maanta dhan isoo qabadu ku hayay walaal qabo telefoonka qadkaa ka waxuna umalaya braada cabdicasiis qadka qad maysatid asalaamu calaykum ee warama see leeyahay sheekh soo dhawow saxaw shidno maxaa laga hadlayay maxaa laga hadlayay waxaa la yidhi khiyaanada dumarka miya iyo ragga yaa yaa raggii dumarka yaa khiyaano badan daadina sheekh aan facebook noo joogaa tahe waxaan uaa inaad mid horta waa laba qaybood ha waxay ugu fiican tahay in la kala qaado sax marka la kala qaado waxay tahay horta dumarku way khiyaano badan yihiin amal iyo najiib iyo khaliil iyo dhammaantiin waa idin salaamayaa dumarku way khiyaano badan yihiin
sidaas la mid ah rag way qiyaana badan yihiin laakiin qiyaanada kala ah in qiyaanada xagga ma aragtay howlaha waaweynka ah in waxa ku dheereeya dumarka haye sababtoo ah waxay ku leedahay ha naagaan ahay aniga waxa la yiri in gabadha kunbeed koodisa in koon way kala baxdaa markaasay kun nin bay qalbiga ka xadeysaayo mid kasta waxay leedahay abaay abu macaan waan ku jeclahay kala direysaayo ma aragtay waaba dowlad caadi ah oo dhisan ma fahantay facebook aliga soo wacaya marka tii waxa dhahday qalbiga jilicsan nimanka ma qalbiga jilicsan shaaq nimanka ma qalbiga jilicsanay nimanka waa qalbi dhagax ah gabdhaha waa qalbi jilicsan haya qalbi jilic ma ahan waxa laga hadlaayo ay waxay kala yihiin in xiriirka iyo qiyaanada waxa ku imaado in dhanka dhagarta markii la yiraahdana in ragga ayagana ma aragtay qiyaana badan dhagar ahaan markii la yiraahdo oo si in gabar la gaado iyo waxa laakiin ragga kuma badna ragga qaarkood waa sababtoo ah Soomaalidu waxay dhahdaa badda malaay baa qurmiyo sax oo waxa jira wiilal ma aragtay gabdhaha eber ka dhigaayo oo ma aragtay saa ayagana sidii gabdhaha kale kun gabdhood intay la sheekeystaa mid kasta sawir intay ka qaadaa mid kasta ma aragtay balaayada kala wada sax laakiin qiyaanadan kale waxa ku badan ma aragtay waxa ku badan dhanka wiilasha ku waxa ku badan dumarka ku badan in ma aragtay gabad in ma aragtay hal gabar ah inay intaas oo kun oo wiil ay la sheekeysato saa si la mid ah haddoo kale aniga kale waxaa laga yaabaa Fareenis 2000 inaan leeyahay in ani iyo Khaliil oo kale waxaa laga yaabaa in uu naga dhaxeeyo ma aragtay Fareenis oo ma aragtay 300 oo kale oo kala ah 300 waxaa laga yaabaa konton kamida oo gabdha ah Khaliilna inay shukaansadaan anigana ay ma aragtay ay u shukaansato yacni waa hal gabad konton nin ay ma aragtay ay mood kula ay la tahay oo mid kasta ay Fareenis la tahay halka gabadha waxay shukaansanaysaa konton nin Khaliil ay shukaansanaysaa Ibraahim ay shukaansanaysaa Sharme ay shukaansanaysaa Najiib ay shukaansanaysaa Muhaay ay shukaansanaysaa Faarax iyo Xalana iyo Jaamac ay shukaansanaysaa ma fahantay laakiin Ibraahim aan ka dhexgalo gabadhaas maadaama aadina ay ku shukaan Khaliilna ay shukaansan Faarixna ay shukaansanayso soo adiga maadan gabin de qaybtaadi oo maadan kalsooni waqti siin weyni saas dartaad waxay salaada ku dhaamaraato maya samaha ku dhuwa maraad samaha ay waxay yaqaanaan hool ah waxaa laga yaabaa ninka inuu kaa tagee yacni ninkan hadduu kaa tago mid kale ku sii meel gaarto aad heshid ma fahantaadi bas haddii aan kaa dhexgalo markii sababta waxa waaye markaas okay markii gabadhan ba haddii ay ku jirto ninkan uu kaa tagayaa ay ku kala raadso waa 50-50 bidde markaas kuuma kalsoona markaas 50-50 maaha 50-50 maaha haddii ma aragtay hal nin ay kalsooni geliso ay hal nin dhahdo ninkan miyaha illaa aan ma aragtay aan ma aragtay aan meel isla gaarno waxa waaye hooshiis waan ka mira dhalinayaa haddee dhahda ma aragtay sax wax badan baa hagaagi lahaa sax laakiin kama mira dhalinayso ee waxay rabtaa mid kastaaba inay lugta ku dhufato ay mid kastaaba barato ay mid kastaaba ma aragtay abow macaanee dhahdo oo mid kastaaba hoosh ay la kala tuurto wiilash iyagana way qiyaamo badan yihiin oo waxay ku qiyaamo badan yihiin een waxaa laga yaabaa inay ma aragtay wiilash way sheekeystaan somo ugid Khaliil iyo Najiib iyo Ibraahim inay sheekeystaan oo mid kasta dhanyo heblaana isu kaansato adiga aad dhahdo yacni wallahi anuma isu kaansato adoo iyadoo ku isu kaansataa ogtahay ma aragtay ama adiga isu kaansatid waa in kiray inay madaxa ciidda ka ceshanay ma ogtahay waa weynka iska dhigay sax saa marka meeshu waxa ka imaaday halkaas gabar way fashilan tahay sax saa mid kastaana waxay leedahay abuu macaan waa ku jeclahay kama maarmo hadda gabadhaas oo kale abuu Ibraahim oo waxa way gabar hore loo soo qiyaanay qalbiga kasoo jabtay marka waxa way kiil aragtay waxaan ku jeclahay dhahwaayda waana danteeda because hadii baad waqti uu oo maxaa lahaa oo kalsoonidii laga dhumiyay waxa rabaa saamaha
war gabar ma aragtay gabar iriis ah oo 15 jir leh 18 jir 17 jir ah oo iriis ah waqti qiyaana aragtay ma gaarin ma fahantay ee kuwi ka waaweynay ah waxay ugu sheekeyeen ninka gal intaa soo ma aragtay nin gal ma ooga marka iida ninka miisi qaanan waxa miis aan waxa kula talin la gabdhaha inay kala qaraabtaan oo fareeniska ay ka dhaxeeyeen ma aragtay dadka fareeniska dhaxeeyay saaxiibadiis oo inay ma aragtay aysan madax la gelin waa talo oo bilaash ah wallahi waa raayi meel lagu qoro way taas kale oo aniga waan ka qaatay kuwa kalena gabdhaha meesha ku jiray maqlayaan aan mid kale aan qiyaanada raga waxa kamida in gabar walaashooda ay tahay la hadasho ay sukaan sadaan ay sawiraan u dirto yaani inta badan wiilasha sawiraan oo wiji ah iyo istaag iyo waxa unbay diraan moogta sax sax laakiin sawirada afaaraha waxa dira gabdhaha sababta ma ku sheegaa sababta waxa waa nimanka idinka dadaysiin kalsoonina tus oo waxaas dhib kasta gabar kasta maaragta dhibka sameynayso ilaa u horjeedaan ayaan maanta aniga kalsooni i tus hadaa ku dhaho kalsoonida inaa igu tusid cawradaada ma aha adiga hadda sheegta oo rimida niman badanaa waxaas kugu raali gelinaya ku dhahayaan dee aniga soomihii saas oo waxaan ku dhahay cajilada ku saara laxan baa lagu saara no laxan ma jiro si kastoo laxan lagu saaro inaad ma aragt asturkaaga adkaysid oo xijaabkaaga adkaysid oo dhahdid miyaha waa kaasaa sawiradeeda gabasaara wataa gurigeega dhex fadhiya jiis miihi adoo taagan il meli adoo toos ah oo wejiga waxaa dhan inaa u dirtid aa dhahdid niyaho waa kaasaa sawiradeedu waa kaasaa niyaho banaanka aan kala marno waxaa uu leeyahay dee kuwan qaas ma ah kuwan dadka dhan ay ka dhexeeyaan kuwii khaaska kalsooni daraa jirta marka dee gabadhii marka gabdhahan way iska qalbi jilicsan yihiin dee ayaan kuwa qaas ay soo marabtid walaalo wax qaas adaad aragtid i guurso sax sababtoo ah waxa qaaska ah meel qaas aha lagu bixiyaa absolutely maanta aniga markaa rabo inaan wax qaas ah ama hadiyad qaas ah aan ku siiyo waa inaa itaan ku maamuuso oo maalinta xaflad kuu sameeyo oo wixii qaaska ahaa aan kuugu talagalay ay gacanta kaa saaro sax yaa sheekh facebook aa iska baranay waa ibrahim mursal mar labaad kor soo kal sori cilada dhacday qof ay soo wacay marlabaad kor soo kal adoo mahadsan marka waxaan leeyahay ma taqaanaa kala ku soo galay
maya adoo ka go'ay ma garanayo marka waxaan ku leeyahay en wiilki aad Facebook ka baratay aad ma aragtay WhatsApp la tagtay ama Imo oo aad sawiradaada qaqaawan u dirtay oo afaar afaar u dirtay oo ma aragtay xaalada kala kacsan qaliil wuu yiqaanaa afaara kala kacsan aad u dirtay en wiilka sheekadaana maalinta ugu horeeyso ama isbuuca ugu horeeyay oo sawirada qaqaawan ay u dirtay ayuu soo afjaraya laba sano haduu la soo sheekeysanayay laba isbuuc haduu la soo sheekeysanayay intaas haduu la soo socday haduu intaas la soo socday maalinta sawir qaqaawan intuu ka codsado ay u dirto maalintaas ugu dambeeyso waa wax la og yahay ani ma dhihin kulli adigana ina ogta waa laga yaabaa oo xog badan ah haysid haa waa ogahay wax jira weeyaan wax jira weeyaan waayo wuu ku seexanayaa in abaay macaanta abo macaani in saan waay saan waay ay intaas waa soconaysaa maalintii dambe wuxuu ku leeyahay ii kala kicin oo caa waxa waay qaboba jiray waayahay sawir qaqaawana u direysaa sawiradaas qaqaawana maalintaa u dirtay wuu seef gareysanaya na wuxuu ku leeyahay magaalada galmada ku aqaanay wuji bedel ma fahantay kuwaas wuji bedelka waa ku ugu fiican oo ka tagaayo kuwa kala jiro oo inkaar qabo macaladii ku dhacday markay sawiradaas qaawan qof xabsi ku jiro maanta sawir qaawan ay ka helaan waxa noqotay qof xabsi ku jiro maani kasta wuxuu ku leeyahay ayaan miyaha sawirka ay qaawanay Facebook waa soo dhigay hadii kale kuwa cusub ay soo dir saa adigana waa wadeysa maani kasta kuwa cusub aad direysa ama asiga dirtiisa Facebook u dhaafaysa haduu nambarkaaga hayeen waaba ka daranta wuxuu ku leeyahay toog soo waco haye waxa soo dhigayaa ba halkii en WhatsApp aan soo dhigayaa Facebook ma aragto waxaan soo gelinayaa YouTube waa u dhamaatay waxa noqonaysa qof xabsi ku jiro oo xabsi daa'in ku xukuman oo maalin kasta ninka uu daba socdo ninkala ma shukaan san kartid wax kale ma qaban kartid ilaa ina nambarkii kaga guurtid oo aad Facebook ka guurtid oo ma aragtay sawirkaaga xitaa Facebook dambe aad ka xaraantin meesid oo haduu soo dhigana qoftan yaawa ma balay qaanbo ilaa adigu waa lagu waayay moogta dadkan Facebook un baa iska bartay in isku xaafad ah waa yar yihiin laysma yaqaan waa lagu kala tageeybo marka sawirada qaawan dibkaasi leeyeen koow qof nin xariir dab ah ka rabo sawirkaagu qaawan kuma weydiinayo labo ninkii sawir qaawan ku weydiiya u dirto meesha uu kaaga tagayaa oo maalintaas kuugu dambeeso saddex waxa noqonaysa qof xabsi ku jiro waana mid ugu daran waa marka sawir u dirto inaan noqoto qof xabsi ku jiro oo uu adeego fiiriya waxaana gashay saddex dambi ah gashay dambi koowaad naftaada ka gashay oo ma aragto cooraadkaadii iyo waxa bixisay amaanadaadii iyo jirkaagii wixii u qaalisanaa mid labaadna ilaaha dambi ka gashay oo cooradaadii aad dirtay adoo qaawan oo ilaahay ku amray inaa asturto mid saddexaadna waxay tahay familkaaga iyo reerkaaga dambi ka gashay sababtoo ah ninkan birri haduu sawirka meesha soo dhigo waa ceebowday sharaf darada adigu kugu dhacdayna walaalaha iyo waalidkaaga ku dhacday eegana dambi ka gashay marka gabar kasta waxaan kula talin lahaa wiilasha iska ilaaliya qaar waraabayaalaha ku jiro wiilasha iska ilaaliya aniga kamid ah shii qaliila kamid ah waa badan nahay ciyaalka xaafada ku jiro naska keen ilaaliya mid kale waxa idin dhihi lahaa waxa kale iska ilaalisaan qiyaanada idinkan aan rag qiyaaneysaan inta wiil isku daw wadaan naga daaya hal wiil ku ekaado oo shukaansado oo meel fiican wax isla dhiga oo guursada guurkan hal labadiyo guurku fiican yahay hal la guursado in gabdhaha hadda Kenya oo kale jooga iyo ma aragtay Soomaaliya waxaan dhihi lahaa wiilasha idin dhow ma aragtay in ka shaqeysta kuwa Yurub joogana dii aagana Yurub ha ka shaqeystaan kuu meel kale joog nin kasta meeshiisa ka shaqeysta laakiin hadaa dhaadaa adoo Nairobi joogo nin ma aragtay Yurub jooga shukaansanaya wax kale ma shukaansanayso cooradaadu rabaa wuxuu rabaa inuu ma aragtay in ka dhigeesto marka halis ilaaliyo
كان هو عسنتي وأكون مع تنتاي وأنا كأجمع هذا علينا يا إلهي هكو شرف الله هكو شرف سوى كل شيء وأنا مع سنتك ترى قاعد أمي إنسان أنا في طي أنا يتي جبر إيه وأنا قارن دونع صور خوانا إسكشي يجي هدي على توه حصل أنا براق بلا سيسا يا بلا أنا كأقارن وإن شاء الله وأنا سحب دنيا إلهي هكو إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله السلام عليكم إبراهيم مرسل إلى خير السياق والله ونواني نجيب عثمان تاهي برا الله وضم بسو مركا ويليش قبلها داعي سوران صوت الدري واحد سجوجيا شيخ وشيخي حالي قبله وإنين كان واحد عنين كيني لي مالا بلوك سارة هدوويل كان خبون وياي وانك بحيا برمش وخبون وياي خيرني رجين أصحاب تشرفت لا أنت فقط قالت أنت أسرت كل ويسير أما أنت وأنا جعل هبين كاني وعنا باي باي وحمي الله كل أنت دم بوحي سلة اسمه دافنا فرال بدن أركع ميشن فرجوجة أنسوا قبل لا مجدي يا نوصل قبل قبلنا برمامشك عبدي عسيس أبو مركز إساقة إلى تلافق ما نخبر نسي بل إساقة في خوابل والله ما أنت لن إساقة وإساقة ما نيا عادي أنا علت مية جرت لأن كاجا ما جرنا يو و أصحاب شرف ترى دمان تي وحن ليه هاي البيو ناكسن سيد دمانش كوقف قاتن سعيد دوتين سيد شرف ترى يسوق ويسين مركا دمان تي وحن ليه هاي هبين كاني وعنا له أصحاب شرف لا مش كوجت دمان تي هال إني مسلمي كرا كل وحن ليه هاي هبين ناكسن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.